استعمالك بعها فضد هلك مر لا استعماله كان إيبي يو كان إيب سدا من نفع إذا كم قبوا دقالنا كما صو حراضو سدا يحقي جنا يانا بلش هذا مجال هذا حضرة هذه لافيريو لبعض هذا كذا لنا يسوع حولها بعها عنا وحي وحي ليس سكدرنا مركو عذر حليلو بلش هذا قبل كبكول نلاش هذا وحي كتير سنتهاي دقش هذا حولها يتعبش هذا بيرها بقول كي بعفرتن بلش هذا بكول وحول دقتو waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka bacaha ku hayso xoolaha ay dhaqdaan qaar ka mid ah xoolo dhaqatada degmada Xudur ayaa sheegay in bacaha neefka calooshiisa gaado aan dawo lahayn ilaa uu ka dhinto waxay soo dhaweeyeen go'aanka lagu joojinayo isticmaalka bacaha ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday baadano hoola hob her bilidkan walda tahay shabaab baad dijey in hoola uurku ku qabadaaso irinkii iyo dheed iyo waldamba ee difaatan gashaynaaso dhamaayso ya ku sheegan haye taasay alhamdulillah rabbil alamin may fadaan in hob baadiyadan hadijey in digubada kul raasi ya fadaan langweelo hay mudde her baadiga suba barshe bigalto isku ee kiwalaaro isku gubahay hato hoolay walaayo dhamaayahay alhamdulillah rabbil alamin hoola hoola madii amanay dhabaatay kulkulumaaya hoola dhabaatay kulkulumaa urku wa qabadaa mudheereeyo xuduub sumaa intii aan soo gubaan walasi in walmin galaa ilaahay amarjii hoola walaayno dhamaayahay in may fadaana baadan waa banu noojoji walaa hadii beledka walinka si hayne laashoon roogne baade walaane ama dalalo ku dhumadaa war qabono mule sida loo ogyahay bacaha dhaqaale kama soo galo ganacsatada iibisa ee wixii laga iibiyo ayaa si bilaash ah loogu ritaa Ahmed Mursal Liban oo ka mid ah ganacsatada magaalada Xudur ayaa sheegay in wax faa'iido ah ku qabin iibinta bacaha kaliya ay dhibaato ku haysa deegaanka baa qafiifati madaw la atiba deegaankana faa'iido ma leh dadka ganacsigaana faa'iido ma leh may deegaanka may faa'iido ningulayne hoola meel raay ziyad duurka walaalka deediye meel qashin galig deeyo ko leeyeen bar deegaanka taa weeye hoolaga amahay naf walaagan ama dhimada hooba dhimadoona walaagaas oo may buuha intaas dirsin awaa ya ku baha madan geedagi oo ka duubsanta geedagna in jeediyaasa balka saas walaas geedo saas walaas walaan walaagay baalan ka duubsanta ebru ganacsigana may ba ka hunta baasadi laakagadi may buuha maxa ku bahaasa ilaa may soo biyay oo firaajin go gogaze alaato gogaze may gele baashan baadan wal awal laga daraw lahayd maaya wal baasadaas dhiibtii wal maqnaa lahayd marka deegaanka imaal ganaasi buul bun gujarana may fayla baalleeda sidii laga dabar gooy fadhil weydiin baaha waxay hormuud u tahay qashinka banaanada lagu daadiyo oo xoolaha cunaan waxa inta u dheer oo sabab u tahay nabaad guurka iyo nadaafad darida deegaanka goobaha baaha iyo qashinka lagu daadiyo haduu roob ku do'o waxba kama soo baxaan geedaha agagaarkaasi ku yaala way dhintaan sida waxa qaba Cabdiraxmaan Abdi Ibrahim oo ka mid ah wax garadka degmada Xudur aan orortungu kang maraago jidkan orortungu hooli mare hoolagan ma qoraabayaana ele welidka qoraabayaan markan hoobaha fulan neefki laanshe hafulaysado usoo adaba dareero moodisi maay lankii kala hoolahan adii baad aragaas waaha may buuha yirsincho baadangu hooba baadang aamangna may buuha lanshay naafu magnagaraan hoolana may limbaahanya indi may leeraa inshaga heligi adab ambaat gadada korta heligi adan baahata maalada korta laakiin mar hooba baa aamang hoola ma ah ba may halangay islata een baad may halan ee iniyada een wasaarado oo dawladda federaalka ee deegaanka markaasi yeedo qusayta een waqti go dhow yamay ba dheegay in baa la reebo doona ya dawladda een warbaahinada iyo yaaga ku aragaan social media may ba een meel hadda Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya meeliyada lagu ku dhawaaqay laakiin se meelanka halis badan oo yeedo ka hayta gobolada dalka iyo neey tuulooyinka iyo deegaanada kale ya dhabkan ka hayta may in malayay hooba baadan la irabtada inii hataa may buu abaaro oo may buu xilligi beero walanka bana dadka hoola aan basadaayaan may ba rajay hooba baadan yeedo hirta inii hoolana manaafacan lahaadayaan
geedo iyo qudub samaysan may buwayoon manafaad seenan xoolo hob roobki ka qubada markaasay eeda intaagan walbadan oo naafi ee ya lehel fadiya laha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan dalka laga joojin doono isticmaalka bacaha noocyadooda kala duwan waxay ka dambeeyay 30 bisha September ee 2024 su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo yey dani ugu jirtaa Maxamed Hassan Abdirahmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur